مرشح الديبان انجينير عبد الله عثمان بكر سمسملي وكمد مشرحين تو ترتمي سدور شويين كقولها الديغان كي دقمد برعو ايا ما تسوين لوغو سو دوي مغارة برعي حرون تو قبل كتوك دير مرشح مركو سو غاري قوب تايكو سو غيين تاقير ياشي سو وحاو سلان لدح قاضي داد كيو تاقنا سو دوين تيسا وضيال وحقارة هاوين يدن يرو كهالي قوب تايكا دعاتي سو دوين تو ايا سيكال يلاب مشرح وغو سو دوي مغارة برعو وانا مشرح قولها الديغان كو اقون اولي دلك الدبد دي سكيمي وذي هيسا inu dadkiisa u faaideeyo u yimid Soomaaliland gaar ahaan gobolka Burco waxa weeye waa nin aqoon leh takhasus leh hawsha uu imanayaana aanu ka doonin adduun laakiin uu doonayo inuu dadkiisa wax u kordhiyo maanta way taariikhdu tahay 2020 bisha koowaad waa maalin khamiis ah waxaanu soo dhaweynaa musharaxaan idii sheegnay halkan waxa weeye dhalinyaradii asxaab soo dhaweynaysay xafladda iyo soo dhaweynta weyna way dhacayaan intan waa soo dhaweyntii ku yimid maanta magaalada Burco dhamaan inta ka soo qayb gashay iyo inta aan soo gaarin iyo inta diyaarka waxaan ku salaamayaa salaam aleikum warahmatullahi wabarakatuh dhamaan taageerayaasha xildhibaan Cabdullaahi Cismaan Abakar oo u sharaxan golaha deegaanka gobolka Sabdhe halkan waxaan u taaganahay xildhibaanka golaha deegaanka gobolka Togdheer injineer Cabdullaahi Cismaan Abakar Samsamle waxaan ku soo dhaweynaynaa salaanta Islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh waxaan saakaba u taaganahay halka soo dhaweynta musharaxa ayaan saakaba golaha deegaanka Burco aad baan ku soo dhaweynaynaa inaadheer iyo walaalba soo dhawow hambal iyo inaadheer waan ku sugaynaa gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhaweynaa maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaa musharaxa goblaha deegaanka Cabdullaahi Cismaan Abakar halkan ku soo dhawow dalkaagii dadkaagii aan ku soo dhaweynaa salaanta Islaamka salaanta ugu weyn musharaxa dawladda hoose ee Togdheer gobolka Burco musharaxa waxaan ku soo dhaweynaynaa salaan ashay kaliya laab ayaan ku soo dhaweynaynaa waxaan ku soo dhaweynaynaa musharaxa golaha deegaanka ee degmada Burco Cabdullaahi Cismaan Abakar Samsamle saab sida aan u soo dhaweynayno waxa weeyaan waanu yaan waa kii aanu ka xulanay madaxweynaha dalku Muxuse Biixa Cabdi wuxuu maalin uu talahaa marka aad yaani hore wax dooranaysan cid wax idin tarto doorta waa kii aanu xulanay ee u qalmayay weeyaan ee aanu gobolka u doornay rajaynaynaa inuu noqdo kii yani anagana waxaan tari lahaa dalkana wax tari lahaa magaalada wax tari lahaa yani aan wax weyn ina tari lahaa inuu noqdo Cabdullaahi Cismaan Abakar oo ah in aad u qaaliya oo ah aqoonyahan ka yimid dalka dabadiisa oo u yimi inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto oo u shaqeeyo markii aanu kala saarnay musharaxiinta golaha deegaanka ee aanu dhinac walba ka eegnay wuxuu noqday ninka ugu mudan ee dalka iyo dadka iyo diintaba wax u qaban kara soo dhawow baan leenahay halka baan u taaganahay hoteelka kaah waa soo dhaweyntii ugu horeysay waana insha allahu tacaala xafladaha dambe ayaan kaga hadli doonaa aqoontiisa kartidiisa waxqabadkiisa waa soo dhaweyntiisii ugu horeysay markuu dalka yimi waxaan ku leenahay Cabdullaahi soo dhawow dalkaagii degmadaadii Burco dadkaagii oo ku jecel ayaa halkan kuu taagan soo dhawow baan ku leenahay marka koowaad marka labaad tani waa soo dhaweyn iyo hambalyo waxay inoo dambaysa xafladdii la isugu wada imanayay ee aynu ku shaacinaynay inuu yahay xildhibaanka golaha deegaanka ee magaalada Burco ugu dambeyn murashax xildhibaan injineer Cabdullaahi Cismaan Abakar Samsamle ayaa ugu horreyn uga mahadceliyay taageerayaashiisa sida weyn ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Burco waxaana sidoo kale murashaxu ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto tartanka murashaxnimada waxaana ka mid ah adladiisii soo dhaweyntiina sharafta leh iyo sidaan ay qiimeyseenna si ka badan baan idiin qiimeyn doonaa jawaabteedana hadda ma gudayo maalin maalmaha ka mid ah baan gudi doonaa insha allah waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu dalkayaga iska leh dadkuna waa dadkii dalkuna waa dadkii halka heerka weeyaasheen iyo abayaasheen ba soo gaarsiiyay waxaan u baahanahay inaynu halkii ay gaarsiiyeen wanaagsan ay ka sii qaadno oo horumarka gobolada ku tartano oo qabyaalada ka dagaalano oo isku dirka iyo waxa ka baydhno oo dadku midoobo ayaa loo baahan yahay wuxuu u baahan yahay cid wadooyinka u hagaajisa wuxuu u baahan yahay dadka hooyooyinka milicda fadhiya cid caawisa waxa weeyaan dadka ugu badan codka laga helo waa haweenka iyo dhalinyarada
عد ما رت احترانه هاي سامي شرتو ما أنت وحقو أرب جن كرتان وعد كين اللي يكبه هاي إن أسنسان عدا وقرتان صديق حسن مغربي 40 SBC برعو أنا بسوحان استعماله سمتل السجو مو استعماله سمتل أنا قوين بدل ما سمتل كوه هذا كراه بل سيسجو سدا ما سمين كرايا ورما هي رنمية ورنتي أفر اللي بعطينك السعادة وحن كوه هذا لا بكون إيشان بقول أوشيلن هو بلاش بشي أورلنا وحن كوه هذا شن دولار وكلية عادي ما هو محل مرور يقول شيء قوي فكر فكر فكر